bulshada ku dhaqan magaalada Cargaab ee xarunta gobolka Snag ayaa maanta salaadda Ciid ul Fidriga ku oogay garoonka Dala Stadium ee magaalada Cargaab waxna tukashada salaadda Ciid ul Fidriga shacab weynaha magaalada Cargaab kala soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka ee gobolka Snag xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland iyo waliba agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta cadaaladda ee Soomaaliland waxaan uga gorintii halkaas ka hadlay mas'uuliyiintii kala soo qayb galay tukashada salaadda Ciid ul Fidriga shacab weynaha magaalada Cargaab waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda inoo hayso maamulka dowladda hoose ee maayarada iyo kawsalka la shaqaynaya iyo cid kastoo ka qayb qaadata ilaahay ajar iyo xasanaad allah ka siiyo qofka shaqadiisa garta ee ka soo baxaa wuxuu mudan yahay in loogu duceeyo allah u siyaadiyo waxaa kaloo runtii aan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan maamulka oo isku xiran shi culimo caalam ma lihin dalka culimmada xagga diinta waa lanagu hogaamiyaa xagga aqoonta maadiga ahna waa lanaga horeeyaa brofesoro iyo aqoonyahanna caalam ma lihin xagga siyaasaddana waa lanagaga horeeyaa oo kuraasta hore ee dalka nin reer saaran oo madaxweyne isu soo taageero ma jiro xagga dhaqaalaha waa laynaga horeeya oo ganacsato iyo jijaar ma lihin xagga xitaa dagaalyahana caana